wadayaal halkan aan hadda ku suganahay waa xarunta guud ee dabdabiska Soomaaliland oo ku taal magaalada Hargeysa waxana hadda sidaa darkaysan barbarkayga taagan dhalinyaro farabadan oo u arbisan deminta dabka sidaa la wada socotaan xarutan dhawaan dhalinyaro ka shaqeysa waxa soo gaaray dhibaatooyin ayagoo dabkaasi deminaya taliyaha كود عيدمد الدمسيا كاشالا سرى أحمد محمد حسن سواحلي وحاويغا ورمي حالتي ودبيسي اي كسوغا يهين داليرو كاترسان حروتاني دبدبسكا او ديباتو كسوغا دي ايوغو دبغالا دهار جيسا كبختير اي شعب كي اي اقرومن اي والله اللواء انام بغرطة آدو عسلا انان استغوم مركي ووالاتو لنكا كولي اي حربات دوشيزا و عبار بدكتور كتيره ولا سوا ساره. إنما بعد نقول لي تيو لوح وين ولا يدي. أدي قالوا قصة وداي. أيها إسقى لقول فتى. مركا إيش شاب بدي يتوارب بابور برتيركي. سلام مركي با والله سبودنا دكتور هواي مانو كيرني. هذانا ترانسفير وحنو جيني من حال. هذانا ترانسفير وحنو جيني إنترناشيونال هوسبيتال كا. مركا سلام مركي با يجي با قعدتك مقابتو يدي وانو هكاشين نيشن. مركا إن شاء الله ده وحنو فيلان إن هدي على كده قو إيش راسي إنن كي dib ugu soo roday xaqdar lagu diray gadar lagu diray isoo mujaahido dadkii baqteen ayaana markaas soo gaaray marka waxaan aad iyo aad ugu rajo qabnaa wixii karaankayga iyo dawladdu waxay u karteeba de inankii gacanta lagu hayo dhaqtarkii ku jiro operation oo loo sameeyay oo durata loo sameeyay waxa shalay iyo maanta ayaa ka soo wareegtay waliba inanku niyad fiican buu nasiyo wixii durata markii la qalay shalay markii la dheeyay laga furay bandage-ka wuxuu dhahay hayd baan arkay hayd marka de aanu wada duceyno in ilaahay aragiso soo celiyo in yar dhalinyaro oo 70 jir oo muuqiisa wallahi wax ka murad laaysa bal ninka inta qori soo qaatay isha ka soo saaray inanka ma haystaan ninkaas waa la wada haya qaar way baxsan qaar baxsan ku jiraan laakiin badankoodu waa la haya intii buuhimka intii baxsan waalidkooda u xiran saldhigood buurna way ku jiraan وأنا أقول لك أن أنا إن دبك دميان محاد إلى أن بدري وسؤال أضو في عن أن هرتا وحيابو وحشرا أن مركب مكافئ لنا أن دتك أقول حكوس سميان قف يدي كالي قرية وجبنايا هذا نوع كدلايا تورتا تام في لنا سيد مرلبا دا بليس كايا سو غربدا إمك حافظة تشجيعك لما كانوا غربينه سلام مركبة تلفون بلو درا وحاسو غربدا سلّيك بليس كي على كودبور هذه محار معن هارون أنو غربنا بليس كم هارون بسو غربدا هذه شير أنا كهور ديرنا بليس إمك كدبنا أسكر هلك دو شوكتو باور دان بارك نقلا غربنا يا مركا إمك سيدي هورد برهدي إنو إنو بلسو سطوريو تي وحلا فريسة بالي شكرا بارك الله فيك ادي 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 وما هيو انت الا افرت سنه كذا شغين ددمسكا سكدا اف كو جوغي غوريغا كو غوريا كو غبت ما هي كو كلي دقاواقا ماركاي مقلان اياد مودين اللي بحونيو بقلال ميل بكارن انغينا بابورتي ايو ماشي غوبنيسا غودها لو سوغليا ماركا سواشادي ان تشانو كو عاد نور شغيا بليز كو عاد نور شغيا dowladdu si aad banaash qaysa xukuumada dhaxay iyo sareba si fiican banaash qaysa laakiin bal adigu nin jeebadiisa kala xadaya yaa ilaalin kara dadka laakiin waxa la yiraahaa cabashada inta badan ama media soo gaarta ama meel kale soo gaarta qaar kood taqaalahay qaataan oo yar bay ka cawdaan qaar kale waxay ka cawdaan xarunta guud maamul bay kala leedahay agaasimayaal waaxid waxba samaysan kuwa laftooda waxa la yiraahaa taabasho iyo taliyuhu qof wata iyo title caynkaas lagu kala magacaabo marka ma jirtaa in shaqaalahan lacagtoodu yar tahay xilal kana aydaan u eegin aqoontooda arintaas waxba kama jiraan arintaas waxba kama jiraan een systemka aan waan dalka keenay waa system aan garab aqoon aan aqoon wasiir aan aqoon sultaan aan aqoon cid toona badriyo halkeen ay waraaqada yaaliin ورحمة الشيل نين شغيسن وايون بارتا وحاكو شغيستا
halkan marka imtixaanka aanu qaadin aanba dabdamiskii ugu horeeyay aanu qaadin ama imka baan qaadano hadii jeer wargeysyada aan ka sii deenoonaano dabdamis baa la rabaa idinba ma baqsheen marka halkan noo yimaadaan wax criteria leeyahay ama muwaasafad aan ku qaadanaa niku waa inuu dhalinyaro ahaada 20 jir aanu ka weynanin waa inuu 1 mitir iyo 70 u ahaada dheerarka waa inuu 70 kilogram noqdaa waa inuu ugu yaraan secondary dhameeyay ama jaamacad ama jaamacad dhameeyay oo aanu markaas iskuul ku jirin leena 12 saacad war shaqeynaa nin iskuul tagaa kuma shaqeyn karo marka intaas markay aan kala saarno ayaa waxa soo fariista imtixaanka gudidii sameeyay dabdamiska iyo anagii iyo imtixaanka qaadana iyo maxaa la yiraahdaa hay'adda shaqaalaha intaas meesha waa fariisana markhaati bal wadeed tan argeysan ka sameeyay taburan ka sameeyay tawajaran ka sameeyay iyo taboorban ka sameeyay ba marka halkaas inaan wax khalada ka iman karin aad boodo ogtahay dhaqaalaha waxaan ku sheegay dhaqaalaha ugu badan inay qaataan dalka askariga imika maskiinka jooga ama frontka amba maanta askariga argeysa jooga wad garanaysaa inuu qaato dhaqaalaha ay ku qaataan ninka askariga maanta hadii lagu soo qoro million iyo 100 qabal ku seenaya xaqiiqad ku arti askari million iyo 100 qaata anagu waxaanu dawladda u fidinay oo nu weydiinay maadaama 12 saacad aan shaqeyno maadaama waxaygu yahay gariye dholol maadaama trainingkiisu aad u badan yahay in nolo ilgaarana lagu eego oo dhaqaale inta la siiyo madaxnimadana wax ka soo baxaan iyaga marka inta aan ka qaadno marka la naqaano ninkara ku xigaa ma anigu soo taliyimahi maanta kitaab quraan aan saaraya inaanan 2200 ninna aanan ka kirin ugu dambeyntii taliya sawaaxili waxa uu fariin u diray shacabka isagoo u sheegay telefoonada lagala soo xiriiri kara xaruntani waxaase taliyuhu ka digay oo uu hoosta ka xariiqay in loo soo diro telefoono beena taliye axmed maxamed xasan sawaaxili oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi horta annaga barada nalgu soo xiriiri waxa weyaan 99 eber oo aan number kale 063 waxa lagu madarayo waa 99 eber dadweynahaana waxaan ku wacyi gelinayaa ilaawa numberkan 999 ilaawa waa bliiska marka dadweynaha waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in 99 eber dabku ha yaraado oo ha ka bilaabo wax yar oo guriga ama ha weynaado labadaba dabdaba iska u yeero haddii aanu kusoo gaarno dabkaasi aan wax ku yeelin oo marka aad idinkuba si baqtiisaan waxaa la yidhaahdaa late fire baa la yidhaahdaa cidii adiga ku qabsan mayso weliba waan kugu ammaanaynaa digtoonida aad samaysay marka dadweynuhu hadda jeer waxay yidhaahdeen marka hore waxaan moodinaa dab yar laakiin uu nagu weynaaday marka dadweynuhu waxaan leeyahay dab yar haddii xataa uu shaar gubanayo uu yeero dabdamiska waanu ku imaynaa idinkaanu idin shaqeynaa anagu 4 saacadood waxaan dharkaas u xidhanay baabuurta ugu warfadhnaa idinkaanu shaqeynaa marka weliba hadiyad baan ku siinaynaa oo waxaan recommendation waxaan baan ku siinaynaa oo wacyige waa nin soo jeedaatay marka 99 eber aanagu soo xidho dadka beenta markii hore nagu dayi jireen markii aanu soo qabanay telesom iyo somtel aan ka daba tagno telefoonkii la soo qabtay daxarig bay mutaysteen waxay mutaysteen inay bixiyaan cadibaadii annaga nala soo cadibay ilaan waxaan si mar khatar war si marana oo baabuur si dhaxmarana shidaalba ku baxaya intaas oo dhan shidaalka iyo waqtigii iyo maxaa la yiraahdaa ganaaxiba iyo xadhigiba intaasba way mutaysteen Badri Koosaar Maxamuud Telefiisha Kaystar Hargeysa.